golaha dhexe waxaan jeclahay inay maanta ka qayb qaataan isbeddelka taariikhiga aan doonayno inuu dhaco, in ay haddii alla ka dhigo muujiyaan ama jawaabaan rabitaanka shacabka oo codayntoodu ay ku salaysnaato shacabku siduu doonayo. Marka golaha dhexe waxaan usoo jeedinayaa, ka codsanayaa inay codkaysiiyaan, waxaan ka codsanayaa in ay kulmiye u hiiliyaan xisbiga kulmiye. Hall Cable TV oo xag la toosiyo weydiiyey bal in uu qabo maalmahan ugu dambeeyey kampaynka siyaasadda ee uu ku jiray sida uu u arko. Horta qalinka ilaahay baa haya, ilaahay baana waxaan bixiya, ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu igu guuleeyo. Rajadooduna aad bay u fiican tahay, waxaana filayaa inuu ku guuleysan doono haddii alla ka dhigo. Dhanka kalena Salaban Ciise Axmed xag la toosiyo Hall Cable TV weydiiyey bal waxaa ka jira warar sheegaya in haddii uu ku guul daraysto uu ka noqon doono islamarkaasina uu ku noqon doono deegaankiisii iyo in uu ka simid ahaan doono golaha wasiirada. Waxa uu yidhi arrintaas waa been iyo dacaayad, waa tartan. Haddaan guulaystana alxamdulilah, haddaan guul daraysto waa anigu soo bixi waayaan rabbilcaalamiin. Waa la tartamayaa, waa doorasho, qofkii ilaahay u qoray baana helaya. Dagaal iyo waxyaalaha dacaayadda waxba kama jiraan, waa been iyo propagando. Gabagabadii Salaban Ciise Axmed xag la toosiyo oo fariin u diraayay deegaanka uu ka soo jeedo oo uu sheegay in 900% ay u codayn doonaan xisbiga kulmiye, islamarkaasina uu ku kalsoon yahay in doorashadu si caadi ah uga dhacdo gobolladaasi, waxa uu yidhi Soomaaliya waxaan kusoo kordhinayaa midnimo dadka iyo dalka Soomaaliland oo si buuxda u midooba, xuduudaha Soomaalilandna sugma oo muran dambe ka dhici doonin horumar